dowlada maraykanka ayaa waxa ay sheegtay in loo baahan yahay in xiisadii ka dhalatay isfahamkii dhex maray somalilan iyo etoobiya ee ay soomaaliya ka carootay in loo maro hab wada hadal islamarkaana miiska wada xaajoodka dushiisa lagu dhammeeyo kaaliyaha xogayaha arimaha dibadda ee maraykanka u qaabilsan qaarada afrika y waxa ay sheegtay in caadisabaaba ay kulamo gaargaar ah kula yeelatay madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud iyo ra-isal wasaaraha dalka etoobiya abey axmed kuwaas oo ay ku boorisay in loo baahan yahay in xiisada ka dhalatay isfahamka somalilan iyo itoobiya in lagu dhammeeyo qaab wadahadal moya v waxa ay ka dhawaajisay in maraykanku gacan ka siinayo sidii ay u wada hadli lahaayeen itoobiya iyo soomaaliya waxaan u fidinaynaa oo aanu ka caawinaynaa in ay qaab wanaagsan u wada xidhiidhaan gobolku waxa uu si xun ula baaxaa degayaa colaado ma qaadi karo colaado kale oo hor leh ayay tidhi haweenaydani u hadashay maraykanka waxay iyadoo hadalkeeda sii wadataa intaasi ku dartay waxaanu ku dhiirigelinaynaa dhammaan dhinacyada inay dejiyaan xiisada ka dhalatay isfahamkaasi kaliyaha xogayaha arrimaha dibadda ee maraykanka u qaabilsan qaaradda afrika waxaay hoosta ka xariiqday in arinta doonista meel ay badda ka gaadho ee etoobiya ay doonayso inay tahay arrin saxa oo ay xaq u leedahay waxayna tidhi iyadoo arrintaasi ka hadlaysa rabitaanka etoobiya ee kordhinta gelitaanka dekeda dhinaca ganacsiga ah iyo meel ay badda ka gaadho waa walaac sax ah waana in lagu xaliyaa wadahadal ay la yeelato dowladda soomaaliya iyo dawladaha kale ee dariska la-ah ama ay suurtogal tahay in ay qeyb ka noqoto habka gobolka ee dhinaca isdhexgalka kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda ee maraykanka afrika u qaabilsa waxa ay ka hadashay oo ay soo hadal qaaday in qadiyadda somalilan iyo arinta soomaaliya u dhexaysa ay tahay mid loo baahan yahay in xal loo helo waxayna tidhi iyadoo ka hadlaysa qaabka loo xallin karo qadiyadda somalilan iyo arinta soomaaliya arinta qadiyadda somalilan waa in ay xalliyaan dadka soomaaliyeed oo ay ku jiraan shacabka somalilan ee maaha inay xalliyaan cid shisheeye ama gacan shisheeye ayay tidhi haweeneydan u qaabilsan maraykanka dhinaca arrimaha dibadda ee qaaradda afrika somalilan iyo etoobiya heshiiskii isfaham ee ay galeen bishii january kowdeedii ayaa waxa uu noqday mid si weyn geeska afrika uga abuuray xiisad siyaasadeed iyo mid diblomaasiyadeed taas oo si weyn dunidu ay u hadal haysay isfahamkan dhex maray somalilan iyo itoobiya ayaa waxa uu ku riixay soomaaliya in ay maalintii shalay ku dhawaaqdo in heshiis dhinaca difaaca badda ah ay la gasho دلكا تركي يا. أكو دا. بشرقي من كسور دالي. ما حكو هذي. جانسين ويو كعصمت أيمنته. سكو حلو. الصافي حكاية حلوة. وعانت هي لودن ك السعودية على كهنة. هي. وعانت هي ذولا هو أبو أدي أبو في عن.